Leyana ve Barlamanka Dövlət Qüvvələri Hirşə və Lə İqdomiyyə Barlamanka Hirşə və Lə Şeyh Osman Barre Muhammad ayaa waxay tacsi tiiraan yaleh u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho wadada Maka Al Mukarrama. Xildhibaan Khaliif Moomin Tuxo ayaa baaq u diray dowladda inay amniga magaalada Muqdisho ay sii laba laabaan. Khaliif Moomin Tuxo, waxaan tacsi aad iyo aad u naxdin badan oo tiiraanyal u diraya wixii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhacay iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya waxyaalaha ka dhacayo oo nuucaasoo kale. Xildhibaan Tariiq Axmed ayaa waxay tiri aad bay dhibaysaa qaraxa ka dhacay waddanka Soomaaliya sababtoo ah waxaan ahay hooyo, weli ayaan la damqanay 14kii Oktoobar qaraxii ka dhacay waddada Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Al Mukarrama, hotel Maka Al Mukarrama agtiisa hotelkii dhibaatadu ka dhacday, iyo intii u dhaweyd intii muslimiina ku dhimatay Allaah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha booga dhayo dhibaatada ay u geysteen nabadiidka. Intaas waxaan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen, intii dhaawacantana Allaah u booga dhayo, intii dhimatana eheladoodii waxaan u dirayaa tacsi, anigoo ku hadlaya xildhibaan Hirshabeelle ah. Aad bay ii danqinaysaa, aad iyo aad ba hooyaan ahay, hooyaduna waa tan wiilasha dhasha. Aad baan uga xanuunsanayaa geeridaas iyo holcaas iyo dhibaatadaas ee ka dhacaya mar walba waddankeenna. Awala 14kii Oktoobar aan la tiraanyeysnayn oo aan kasoo kabsan lahaanahay, haddana mid kale iyo mid ka sii xun aan naloo ku sii dara. Ilaahay ha naga celiyo cadowga ku Soomaali inay gumaadaan raba dhalinyarada nala soo adeegsanay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ilaahay niyadooda wax wanaagsan Allah ku soo rido, qulubtoodana Allah soo toosiyaan leeyahay. Kuwaas dadka dilaysaana waa dad walaalihiina oo isku diintiina oo isku midabtiin oo isku magacaa sheegtiin. Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa tacsi tiiraanyar oo u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho waddada Maka Al Mukarrama. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle inaan u dira tacsi tiiraanyale dhibkii ay geysteen nabadiidka argagixisada caalamiga ay kuwa localka ee muxuu ahaa magaalada Muqdisho habeen hore ee ay dadka yacni abriyada ah ee aan waxba galabsanin ee muxuu ahaa Soomaaliyeed ee Islaamka ee muxuu ahaa danahooda yacni gaarka watay oo aanan muxuu ahaa cidna dhib u geysanin ee hoygooda isaga jiray ee argagixisada u geysatay. Waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii ka bixin samar yamaan ha ka siiyo. Dowladda Soomaaliyana runtu waan mahadcelinaa dadaalka ay ka geysatay arrimaha amniga iyo sugidda shacabka muxuu ahaa amnigooda. Guud ahaan waxaan leenahay waa dadaashan adinkan halkaa ka sii wada, annagana waxaan leenahay argagixisada caalamiga meel kastoo joogto in lala dagaalamo, ayagana waxaan leenahay war ummaddeenna ha baabiin muxuu ahaa dib ugu soo laabta ee muxuu ahaa guryihiina iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna ee ha ka shaqaynayna shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka inay dhiiggooda macno daraad ku daadisaa. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jawar.